madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici ayaa maanta si rasmiya ugu soo guriyo noqday caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa isagoona ka soo degay gagaha diyaaraduhu ka hadaan ee Ciqaal International Airport. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa safar indhaindhayna ku gaadhay deegaamada gobolka Salal markii ay ku dhufteen roobab wata duufaano, iyadoona ujeeddada safarkaasi ugu salfadhiyey sidii loogu kurgeli lahaa xaaladda guud ee ku sugan yihiin bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Salal, iyadoona gacan ka siisay dowladda ay jaarka yihiin Soomaaliland ee dalka Jabuuti. Iyadoona halkaasi ay ku gaadhay madaxweyne ku-xigeenku diyaarada helikoptara, isagoo ku waramaya xaqiiqda ay ku sugan yihiin bulshada kala duwan ee gobolka Salal waxaa hadalladiisi ka mid ahaa: alxamdulillah rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadleh. Saala socoteen mishaley, waxaan u baxnay safar, waxaan ugu baxnay Jabuuti iyadoo ujeeddadeedu ahayd dhulka go-doonka ah ee ku dhacday dabayshii xoogganeed runtii iyo roobabkii mahiigaanka ah ee degmada Luqhaya oo war laga waayey muddo 3-4 saacadooda. Si aan uga war doono ayaa halkan Jabuuti shalay uga baxnay. Waxaan dabeednaan halkaa ka raacnay Jabuuti diyaara helikoptara, in markaa wixii aan ku soo aranay meeshaa masiibada ka dhacday iyo dhibtaa ka taalay inaan idinka warano. Bulshadana dhegeysanaysa Soomaali meela joogtaba, markaan airportka Jabuuti gaadhnay, diyaaraddii oo runtii dowladda Jabuuti ay diyaarisay, runtii ayaan halkaa airportka ka wareegnay. Waxaan u baxnay baddaan raacnay, xeebta dheer baan raacnay. Waxaad arkaysa dhulka intaa leeg laga bilaabay Jabuuti ilaa iyo deegaanka xeebta ku dhalan ee degmada Luqhaya intaan dul marnay, meel ka biyo yaraydaani jirin. Biyo horta wax ku dhacay roob ay qayra caadi ku dhacay, dooxx iyo meel walba isku simeen. Waxaan fadhiga kuwaad fadhiisanay markaa degmada Luqhaya, magaalada madaxda degmada Luqhaya, waxaan laga sheekayn karin ma runtii oo aanaan saadaran karin ayaan ku soo aragnay. Magaalo dhan oo baaba'day oo hadduu aqal sandaqada iyo hadduu ku daar ahaa wuxuu dhamo dhu kala simeen, oo taawarkii ugu weynaa oo sababta isgaarsiinta loo wayahayd meeshooda adkanaysa xeeba oo maarta dhul hoose ah, taawarku intuu lakaad yaabtay gebiisa dhulka yaallo. Dabeedna waxaan ku wareegnay in 2-3 jeer hadduu wareegnay kulli miidiyoodka aa laga daawan waad ka daawan doontaan. Xalay saacadda baa lasoo gashay dadkii oo sare joogo oo meel wax hooyo haystaan ay jirin ayaa halkaa u tagnay. Laakiinse waxay nasiib wanaag noo sheegeen iyo wax yaga magaalada dhimasho inay ka dhicin. Waxaase dhibtay noqotay wixii xoolo agaarka magaalada yaalla ku noolaa iyo waxay agab haysteen iyo wixii maarata hooy ku noolayaan ayaa burburay. Waan ka tegnay, waxaan raacnay xeebtaa raacnay. Waxaa jira tuulooyin fara badan oo xeebta ku dhalalan. Markaan waxaa yaal ma aan aragnay in dhammaan waana deegaano sida beeraleyda kale u degan oona guurguurin oo dabada ku haya badda. Deegaankaasi isaguna aad iyo aad runtii wuu baaba'ay. Baddii iyo biyihii ayaa isku qabsaday. Deegaanada waxaa ka mid a ku kala dhaa Maame, Idacadays, Sabo Wanaag, Hadayta, ruuxo ilaa Eersheekh ilaa Cabdigeedi, intaasaan oo dul maray. Hal meel kaya ka fadhiisanay oo Hadeeto ah. Waxaan ka sheegan karnaa ma Hadeeto oo kale meeshaan iyo dad deganaan ma odhan kartid. Biyihii ku dhacay roobka ahaa waxay abuureen inay dhulkiiba gooyaan, baddii ay soo durkiyaan. Dadkaan ugu tegnay intii ka baxday maaha inta kale oo aanan nina ninka jaarkiisa ugu hayna runtii, oo dad dhintaasaya oo meydadkii daad ka qaaday gargaaro bari iyo Cabdigeedu ka qaaday yahan waxaan ka helnay halkaa aan ugu tegnay ka helnay. Xoolo wixii lahayn dhan isma weydiinaya, badday ayay saa u dul sabeynayeen. Dadkii oo markaa gacmo marada caruurtii iyo dumarkiisa ayaa halkaas ugu tegnay, oo kaaga darana si darro uu ka sameeyey derbi inta gidaarkaa leeg oo xoolihii iyo dadkii halkaa degan ay ka bixi kar lahayihiin meel ay ka baxan lahayihiin oo ay sugayaan inay baddu caarido
xeebta raacaan meel kale oo ka fog oo dhow kilomitir jirta inay ka wareegaan ka baxaan. Waxaan kula talinayga inay meesha ka baxaan, meelgii hadhow gaadiidu wax geyn kara maaha, inay cabdigeedu baxaan si halkaa loogu taakuleeyo. Oo dee saha baan ahayn waan u sheegnay saharkiina aynaan aragnaa rabnay, waa nala qaateen, waxay nahdeen aragga noo timaadeen baa wax weynoo ah oo inoogu mahadnaqeen. Waan ka soo kacnay gargaara bari oo gudaha ah, iyadoo aan xagga badda ahaynoo beriga ah ayaan nimidnay. Oo aan dhukii awalba dadka abaaruhu naafeeyeen, barakacyaasha farabadan deganaayeen halkaa, iyadna wax ku dhacay dabayshii ku dhacday lugahay tulami ku dhacday runtii magaalada intaa leeg oo aada u dhir badnayd, iyadana dhir iyo dhismo midnama nooleyn, dadka iyadana banaanka tuban ayaan iyagana u nimidnay. Gurmadkii u horreeyey habeen horuso iyo gaadhi maarata tiimankii caafimaadka lugayana musaaci nagu horreeyey gaadhiga horreeyey caafimaadka iyo gaadhiga maarata la socdeen odayaal la socdeen intaasoo dhan wuxunaa waa la gaari lahaa. Baabuurtii ka tegtay saddex cisho ka hor buur ka dhacday iyagoo weli soo gaadhin yaan tagnay lugaya sida waxna tahay lugaha waxaa loo meri lahay waabiyo. Markaan guud ahaan sawir naga siiyo lugaya degmadaasi taan marnay, dabayshu waxay ku dhacday culayskeedu halkaa lugaya ka soo gashay badda iyo intaa agaarka lugaya tuulada ku dhow waxay ku dhufatay halkaa ay gargaaro bari buurta ah. Inta kalena waxay la qabaan biyaha iyo roobka siyaayaa meel walba ilaa Jabuuti ilaa halkaa iyo buluxaar ilaa iyo berbera waxay la qabaan biyo. Cumar Shafi, Telefishinka Caalamiga Badda, Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.